wiilkan oo la oran jiray markiisii hore Maxamed isla markaasna ahaa wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada wuxuu isku sameeyay qaliin wuxuuna la baxay Sumaya isagoo jirkiisii sidaa u bedelay muuqaalka haweeney ahaanta ah iyadoo lagu dilay toddobaadkan dalka Canada saxaafaduna aad u hadal hayso sidii loo dilay ninka kale la sawiran waxa la Yaasiin Jaamacsna oo nin Soomaaliya muuqaalkiisii hore wada aragtaan waa kan wuxuuna isu bedelay muuqaal aad loola yaabay oo ah inuu iska dhigay haweeney iyadoo lagu dilay toddobaadkan dalka dhacdadan ayaa ku cusub dhagaha Soomaalida waxyaabaha aad ka dhaqan ahaan diin ahaan iyo bulsho ahaanba aan Soomaalida looga baran weeyaan hase yeeshee wiilkan dhalinyarada ah ee lagu dilay toddobaadkan magaalada Toronto ee caasimadda waddanka Canada ayaa la dilay isagoo oo ah haweeney isla markaasna ku abtirsada ururka khaniisiinta ama transgenderka dhacdada yaab kale ayaa noqonaysa wiilkan oo bedelay qaabkiisa nature-ka ahaa ama biological nature. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم runtii waxa iga yaabiyay oo aan igu kalifay in aan duubo videogan arrin dhacda ah oo bishan hadda dhamaanayso oo February ka dhacday dalka Canada magaalada Toronto taas oo ah in ruux Soomaaliyeed lagu dilay magaaladaas kaas oo ahaa waxaadnan runtii maraysan karin yaab haddana yaabkii ruuxaas wuxuu ahaa markiisii hore qof nin ah oo wiilnimo u dhashay ama wiil ah 26 jir ayuu ahaa waana la dilay laakiin mucjisadu waxay tahay wuxuu isu bedelay dumar macnaheedu wuxuu ahaa khaniis markuu noqday ayuu go'aansaday in uu naag iska yeelo ama haweeney iska yeelo jaraxaad wuxuu isku sameeyay qalitaan kadibna wuxuu noqday dumar caadi ah oo muuqaalka hayeeshe 22 bisha asagoo 26 jir ah markii la dilay ayuu muran iyo dood badan dhaliyay dawladda xageeda arrimo badan oo buuq ah community uu ku abtirsado uu yeeshay oo ah dadka qaniisiinta ama dadka loo yaqaan GBLT asagana waxa loo yaqaanay nooca uu noqday transgender macnaha qof isbedelay oo rag ahaa oo dumar isu bedelay arrinta iyada ah waxa kala buuq oo la yaab leh dhalisay masaajid baa la geeyay oo looga tukaday marka waxa su'aashu ay tahay ama la yaabku Soomaalida dhexdeeda uu yahay horta ma dhici kartaa wixii waa dhaceen laakiin haddii masaajidka la geeyaa dhaqay see loo dhaqay ma dumar baa dhaqay mise rag baa dhaqay tan kale see loogu tukaday Allahumma arhamhu ma la yiri mise waxa la yiri Allahumma arhamha see loogu tukaday oo loogu duceeyay qaabkii iyo waxyaabahaas oo dhan yaab kale oo waxyaabaha caalamka hadda jiro yaab kale barakallahu fiikum waxa weeye commentiyada waa xaqiina laakiin hadal magaca rabtaan waxa weeyaan Sumaya dalmar ayuu la baxay magaciisa horena Maxamed buu ahaa wallahu a'lam assalamu alaykum wa rahmatullah.